xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Soomaali laan kana mid ah xisbiga xaakimka talada haye kulmiye ayaa si kala aray duwanshaha uga hadlay habka loo xalinayo khilaafka ka taagan gobolka Awdala waxana xildhibaanadaasi ay kala ahaayeen Axmed Yaasiin Sheikh Cali iyo xildhibaan Axmed Diiri iyo xildhibaan Nacna iyo arimahaasi ka hadlayna waxa hadaladoodii kamid ahaa taxalo qodo in niman kanin mucaaradka ama madasha haat ama wax kala haat ama xisbiga haat ee boor mitigay ee u sheegaya ee le biliiska laga qaado ciidanka laga qaado waxaan u sheegaynaa ciidanka meel kasta ayuu ciidankii Soomaaliland weeyaan meel kasta uu joogo weyn uu nabad ilaaliya weyn uu ilaaliya qofka duminaaya qarnimada Soomaaliland wax yeelay uu isoo jeebaysan soo qabtaa marka waxaan leenahay saa waxba umad lagaga helimaayo fuud kaga helimaysan wax kaga helimaysan awl waxa ku marmoosan jirteen isilaayo ma hadlo ma kaco ma samay imkan waxa ku marmoosan boormiye intaas halaga qaadiyo iyo isbuuyo halaga qaado waxaan leenahay war dadka u sheega wax qabadka aqbad doontaan iyo waxay dawladdu qabatay u sheega waxa halka wanaagsan baa wax lagu helaa taaka waran waan leenahay laakiin ciidanka halaga qaado halka yaa ilaalin doona ciidanka yaa boorma ilaalin doona haddii ciidanka laga qaado waxaan leenahay ciidanka ku saxsan yihiin ninkii qaranka duminaaya meel kasta ha joogay in la soo qabto oo maxkamad la keeno oo lagu cadeeyo ama ha ku cadaatamayeen ku cadaan weyna in meesha ninka la soo qabto weeyaan ninkan buuraha galay ee ciidanka sameystay nimanka u dooday waxaan leenahay walaal waa qaran dimusnimo waxa nimanka mujaahiinta ay isku sheegay in talawadaaga waxaan leenahay waa waddanka soo xoreeyseen waa waddankii ay soo halganteen waa waddanka u soo dhaawacdeen haddii maanta leedahay hal kala jarjaro in ma ogolin waxaan doonayaa inaan halkan saxaafadda ugu soo gudbiyo arrimaha bariyahanba ka taagan gobolka Awdal oo ah gobolkii la iga soo doortay waxaan doonayaa inaan arrimaha dhowr u kala qaadqaado haddii uu noqdo wax soo noqnoqdo dee waa in dadku waxaan taariikhdiisa wax ka yar ogaadaan tabashada ka soo baxaysay oday dhaqameedka iyo xildhibaanada iyo salaadiinta iyo dadka reer Awdal iyo Salal oo muddoba dee saxaafadduna ay ka warramaysay dadkuna hadal hayeen isla mar ahaantaana madax dhaqameedka iyo salaadiinta iyo xildhibaanada iyo raggaasi wixii ay ka hadlayeeni uu muddo soo jiitamayay wax laga hadlay ciidamadii qaranka baxa la leeyahay qaranimada la duminaya makana la leeyahay war gobolka Awdal ciidan uma baahni cadaalad buu baahan yahay cadaalad daruu ka cawdaya ciidana ku caburin ee cadaaladuunu samee waxa qalin ku sugan qalin inaad kor u qaadood sidaa u qorto waxa ku sugan maxaa keenay inaad qori caradii ku suuliso waxaan leeyahay xikmad dalka lagu maamulo xikmad Soomaaliland reer Awdal waxay ka yihiin iyo lacajalada halkii kaga jirta waa la yaqaan maalintii dhaweydeenu ka baxnay mooshinkii golaha wakiilada ay Soomaaliland oo dhan inoo hambalyeynaysay kuwa bulooyinka jooga bulooyinka meesha la yidhaaha ee jigjigaagteeda telefoonka ka baxo baa ay golaha qaranimada badbaadisay Najiib Cabdiwali Cabdixiis Televishinka Caalamiga Universal Hargeysa